fadhigii 28aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu shirgudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kuna weheliyay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici ayaa lagaga dooday arinta saameeyay qaybsiga kuraasta golaha wakiilada iyo u diyaar garowga doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu golaha warbixin ka dhageystay wasiirada wasaaradaha diinta iyo qafta arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska kuwaasoo ka warbixiyay qorshaha horumarineed ee wasaaradahooda. Golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxay dood dheer ka yeesheen saami qaybsiga guraasta golaha wakiilada waxaana doodooda diirada ku saareen sidii saami qaybsiga wakiilada looga gungaari lahaa isla markaana loogu diyaar garoobi lahaa qabsoomidda doorashooyinka iyadoo madaxweynuhu uu xil saaray xubno guddida golaha wasiirada ah oo ka soo talabixiya. Inkasta oo arrinta saami qaybsiga golaha wakiiladu ay hortaalo golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee waqtiga fadhiya, golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxay caddeeyeen in xukuumad ahaan ay ka go'an tahay qabsoomid doorashooyin waqtigoodii ku dhaca.